shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom oo maalintii labaad si ballaaran uga qayb qaadanaysa arwada shaqaalaha Soomaaliland ee magaalada Burco ayaa si daahfuran uga qabanaysa muwaadiniinta iyo dhalinyarada shaqo doonka ah CV-yada iyo codsiyada shaqo ee ay shirkadda u soo xareysanayaan. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen mas'uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom habka ay shaqadu u socoto. Maanta sida aragtaan halkan waxaa lagu siinayaa dhalinyarada fursad inay CV-yadooda ku soo xirooyaan. Waa aragtaan culayska shaqaalahan u diyaarinay saaran si ay uga qabtaan CV-yada iyo dokumentiyada ay keensanayaan macaamiishayadii oo aan horeba u xidhiidhi jirnay. Markii hore waxaan ku qorman jirnay xarumaha iyaga guud ahaan Telesom Group, laakiin maanta si babliga ayaanu halkan ugu qabanaynaa Hotel Gaalo. Waana fursad ay la wadaagtay wasaaradda arrimaha bulshada si dhalinyarada doorkooda loo siiyo shaqadoonka. Waxaanu ka qabanaynaa CV-yada fursadeed ee dhalinyarada. Waxaanu leenahay dhalinyarada ka faa'iidaysta, waana aragtaan ciidamada loogu talagalay inay qabtaan CV-yada culayska saaran. Waxaanu leenahay maaragtay kusoo dhawaada. Dhankooda qaar ka mid ah dhalinyarada shaqadoonka ah ee codsiyada shaqo u soo xareystay shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom ayaa dareenkooda ka hadlay. Horta ugu horreyn waan bogaadinayaa carwada shaqada iyo sida loo soo qabanqaabiyay, qaabka loo soo aabulay. Gaar ahaan waxaan bogaadinayaa shirkadaha private-ka sida Telesom oo kale, fursadaha siisay dhalinyarada, fursadahaas isugu jira shaqo carbin iyo shaqo gelin caadi ah labadaba. Marka waxaan leenahay dhalinyarada rajooyin fiican baan hadda qabnaa. Rajooyinkaasina markay soo baxaan, haddii la ka dhigo, waxaan shirkadaha ka rajeynaynaa in dhalinyaradaasi loo dhaqmo si shaqaale caadi ah oo kale oo official ah, dhalinyaradaasi shaqooyinkaasi ka faa'iidaystaan. Idinkuna aad iyo aad baa mahadsantiin qaabka carwada uga qayb qaadanaysa warbaahin ahaan. Baa mahadsantiin dhammaan shirkadahan dhammaantood. CV-yadii waa la wada xareyn. Wallaahi waxaan ka rajeynayaa hof fiican. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.